iyadoo ay weli socdaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii dhawaan ka dhacday Puntland ayaa maamulka iyo waliba degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay soo bandhigeen lacag gaaraysa $300,000 iyo agab kale oo loogu talagalay in loogu gurmado dadkii waxyeeladu ka soo gaartay duufaantii ku dhufatay qayb ka mid ah Puntland. Warbixintan waxaa ka soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir. maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka oo isugu yimid feeskii labaad ee kulan dhaqaale loogu ururinayo dadkii ku ceertoobay duufaanadii dhawaan ku dhuftay deegaanada bari ee Puntland iyo qoysaskii ku barakacay fatahaad wabiga Shabeelle oo ka sameeyay gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran ayaa soo bandhigay ku dhawaad $300,000 iyo agabyo kale kuwaas oo laga soo ururiyay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu bixiyay $100,000 oo ka mid ah lacagahaasi. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu u socdo mashruuca dhaqaale ururinta dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle iyo duufaanadii ku dhuftay gobolada bari ee Puntland. degmooyinka waxaa ka soo aruurtay $178,920 baa ka soo aruurtay. gobolka wuxuu ku daray $100,000 lacagta marka gobolka Banaadir shacabkiisa iyo maamulkiisa kasoo aruurtay waxaa weel $200,728,000 wey waa lacagta kaashka. waxaa noo dhiman laba degmo oo weli ayna wax ka soo aruurin baa jirta. xilka weyn oo ay iska saareen ee dadaalka gurmadka waxaan kaloo si gaar ugu mahadcelinaynaa una gubaabinaynaa degmooyinka abaabulka weyn galay ee lacagta xoogga leh bixiyey. waxaa weeye arrintu waa abaabul, waa shacab. shacabka in la dareensiiyo oo la abaabulo wey. marka gudoomiyaasha sida gaarka u abaabulay degmooyinkooda oo lacagaha xoogga bixiyey aan baan ku mahadcelinaynaa wixii ka dambeeyay duufaanadii saameeyay dadka iyo duunyada ee ku dhuftay deegaanada Puntland ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socday olole dhaqaale loogu ururinayo qoysaskii ku ceertoobay duufaanadaasi iyo kuwa ku barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle. waxaana ololahaasi hormuud u ah maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka oo kaashanaya shacabka. Nimca Maxamed Bashiir, Soomaali Jurnaal, magaalada Muqdisho.